kulanti wacan oo wanaagsan dadkana daawanayo halkani waa telefishinka universal waxaad ku soo dhawaataan warka caalamka oo si toos ah idinkaga imaanaya xarunteena aynu ku leenahay magaalada muqdisho qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona ciidamo ka socda dalka ethiopia qaybna ka howlgalka amisom oo maanta gaaray magaalada dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka galmudug ra-iisul wasaare qeyre iyo guddoomiyaha cusub ee gobolka banaadir oo ka wada hadlay horumarinta caasimadda magaalada muqdisho wasiirka arrimaha dibadda somalilan oo beeniyey inuu iscasilayo madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed oo kulan la qaatay jaaliyadda soomaaliyeed ee dalka koonfur afrika bannaanbaxyo looga soo horjeedo xariga loo geystay wasiirka amniga jubbaland oo ka dhacay qaybo ka mida gobolka gedo wararka soomaalida ka baxsan ee dhanka caalamkana waxaad ku daawan doontaan xiriirka ganacsiga u dhexeeya maraykanka iyo shiinaha oo sii xumaanaya u diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan gordhow intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeenna ugu door karoona haatanna ku soo dhawaada warkii oo dhan warkana waxaa idinla socosiin doona anigoo ah maxamed cabdinaasir ayaanla aynu ku bilowno qodobka ugu horreeya warkeenna wararka naga soo gaaraya magaalada dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka galmudug ayaa soo sheegaya in ciidamo ka socda dalka ethiopia qaybna ka howlgalka amisom ay gaareen magaalada dhuusamareeb ciidankan ayaa waxay qayb ka noqon doonaan ciidamo ka socda dalka jabuuti qaybna ka howlgalka amisom oo shalay gaaray magaalada dhuusamareeb ciidamadan ka socda amisom ayaa si wada jira waxay uga qayb qaadan doonaan adkeynta ammaanka deegaanada galmudug gaar ahaan magaalada dhuusamareeb oo lagu wado maalmaha soo socda in ay martigeliso shirka dib ushiisiinta beelaha deegaanada galmudug ciidamadan ethiopiaanka ee maanta gaaray magaalada dhuusamareeb ayaa lagu soo warramayaa inay fariisimo cusub ay ka sameysteen duleedka magaalada dhuusamareeb iyo sidoo kale qaybo ka mida gudaha magaaladaasi ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee soomaaliya xasan cali qeyre iyo guddoomiyaha cusub ee gobolka banaadir kulan ay maanta ku yeesheen xarunta dowladda hoose xamar waxay ka wada hadleen horumarinta caasimadda magaalada muqdisho cabdulaahi axmed nuur ayaa si aan baqaadaya warbixin umuurtaasi ku saabsan mudane xasan cali qeyre ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa kormeer shaqo maanta waxa uu ku tegay xarunta maamulka gobolka banaadir ra-iisul wasaaraha ayaa xarunta dowladda hoose waxaa ku soo dhaweeyey guddoomiyaha gobolka banaadir ahnaaduqa muqdisho cumar maxamuud maxamed waxaana labada mas-uul ay kulan ku qaateen xarunta maamulka gobolka banaadir ra-iisul wasaaraha soomaaliya ayaa u ballan qaaday guddoomiyaha gobolka banaadir in xukuumadda federaalka soomaaliya ay gacan ka geysan doonto qorshaha horumarinta gobolka banaadir gabagabadii kulanka ayaa warfidyeenka waxaa la hadlay guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho maantii waa maalintii koowaad oo aan soo fariisto xafiiska waa 1 September 2019 waxaan sharaf ii ah markii ugu horreysay oo xafiiska soo fariisto inuu ra-iisul wasaaruhu booqasho noogu yimaado marka warbixin kooban ayaan siinay ra-iisul wasaaruhu kadib markuu xafiiska nagu soo booqday sidoo kale ra-iisul wasaaruhu wuxuu booqday xafiisyada ku-xigeenada guddoomiyaha gobolka banaadir iyo duqa magaalada muqdisho intaa kadib warbixin kooban kadib ayaan sigootinay ra-iisul wasaaruhu kulley siduu arkay isagaaba sheegi doono aan rajaynayaa si aad iyo aad ayuu usoo dhaweeyey higsiga siyaasadeed ee aan soo bandhigay marka waan rajaynayaa si collective ah oo isku xirnaan ah inaan ku guda doono howlahayga iyagoo ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiiraduba ay igu taageeri doonaan insha allah cabdullaahi axmed nuur universal t v muqdisho wasiirka arrimaha dibadda somalilan ayaa waxa uu beeniyey inuu iscasilayo arrimo caafimaad darteeda wariyaheenna nuuruddiin culujoog oo la kulmay wasiirka ayaa warbixintan inoo soo diray wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee somalilan yaasiin xaaji maxamuud xiir faratoon oo waraysi gaara siiya universal t v ayaa waxba kama jiraan waxa uu ku tilmaamay warar muddooyinkii ugu dambeeyeyba sheegaya in wasiirku aanu siday ahayd u maamulin wasaaraddaasi islamarkaana madaxweynuhu igmaday kusimo wasiir marar badan oo wasiirku dibadda uga maqnaa waddanka arrintaa waa runtaa muddo ayay warbaahinta kusoo baxbaxaysay websaytada joornaalada qaarkood mala telefishanadana waa laga yaaba in dadka qaarkii ka idhahaan inkastaan anagu maqal arrintan aniguna kama jawaabin muddadaas oo dhan arrintaa waxaan uga aamusay
وزير يزين حاج محمود حير فرطون وحل مقعابي بيشي نوفمبر يصند كي لبا كون إيو سيديد يطبان إيو حيل كان أو هايو مدك بدن سقال بلود وعلى تلما ما مدد أو حيل كهيي إن سياسة أرمها دبدو أي سمايسي إسبدل المقضى أو سومالي لان أي صوب بغدين مدحوين يال إيو وفود كلو عالمي إسلامر كان مدحد سومالي لان أي كوب حضي سفرو إنت بدن هرياني وسمين جرين نور الدين علو تشوغ إيه حمسة تاني يونيفرسال تي في هرقيسة مدحويني هوري الصومالية شيخ شريف شيخ أحمد أيا وحاوكولان لقاتي تشاليه دا الصومالية دي دالكا كونفر أفريكا وربحنتان وحا كونفر أفريكا نوغسو دري عيدروز عبد حسن مدحويني هراء الصومالية شيخ شريف شيخ أحمد وما المهان كسوغنا دالك كونفر أفريكا أيها سوغاري مغالة جوهانس بيك دالك كونفر أفريكا وحانا كسو دويد مغالة جوهانس بيك قيبها كالدوان جريد الصومالي دالك كونفر أفريكا intaasii kadib ayaa waxa uu kulan la qaatay jaaliyada Soomaalida ee magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika kulanka waxa goobjoog ka ahaa safaarada Soomaalida qunyahanno wax garad culimo u di kulanka ayaa inta badan looga hadlay siyaasada Soomaaliya iyo waxyabaha looga baahan yahay wax badan laga bedelo qaar ka mid ah dadkii ka hadlay kulanka hadaladoodii waxa ka mid ah Afrika maxaa kale gudiga qabada xafladan qiimaha badan soo qabay maadkooda Allah iskale مهاد اللوات مدعوينين عقيقا مدد قابا يميد وقت قوبا وقابك وقابا صدي أسوار برشد أكيد موسيقان نقل حقيقا وحيقوطا الشرف في قيمين هذا ما كان مهندقين مدعوينين بركة صومالي ده شوكت قاران شوانس بيقو حي عادة أولي هذا حي إني سود ويسو مرتشرفت الصومالية ويسود ويسو سي وذا جرأة idan loo eegin xisbigiisa iyo gobolkiisa iyo qabiilkiisa iyo siyaasadiisa midna
تاس آن کشور دوینی هد کار مذاحونیال یه رک بدن و حکومت سواقب طی مذاحون شریف و حسود دوینی سوگ مذاحونا ایسوگ مذاحونا هایم به هد کار سیدا سوکران عاون و سود دوینی مذاحونی هر شیخ شریف شیخ احمد رنتی و دویعت آم سنه این کو آمانیه سومالی دکوفر آفریکا گرهان قبل کن خوتن مرول با انسی و دچرا و کرامه ایسند لوسو دوی مذاحدا عاون سیدا سوم به اول عذی سود دوینی مذاحونی شیخ شریف شیخ احمد رنتی وعیه شد نوتیس وقتی گاون بالا سوشیگی دک دگل واقع طی هدنا حکس واقعی جلی تد متلی قیبها بلشده آدم این یو قبلا و یو متقاعد جغرافی کردوان سومالی د مرکز حفظ دست ای اول عذی این رنتی وحنا اول عذی سینا بذار. آنو کالا مگه آدیاسا قلب کود حویان جالیت و جالیت سومالیت و جالیت کلیه آنن محیط های دستگار مرکوب دیوی مادو آنن گوگل کردید، دیگمه کردید، قبیل کردید، امروز ولی بدیکستویی ماده، سودویی. برو حکم عصرنا، انشالله ایرا و حکم برای نانو کوه کلیو، اینا نبطنی کوه هر ریه. اقدیاش کسب میه گرو، ای محیا هاید، سویرتان، کوه نبندن کجودنا، من ایرتایمت کوگاتان. حفل دعوای و حس کوی میت سومالی، شنت سومالیات، شیخ شریف هو که حضلی. و بقایی وحنا بلن قاضی اینو سکه ندون سومالی آوردن هدی الهی را آنها گناهان کفر حسن سومالی نمیدوده وحنا عوامشان آد وجود بقایی قط بدی اوجیه شیخ شریف شیخ احمد سفیر که سفارت سومالی در ادال کنی کنفر فکه آمباس دور جمال محمد برو ایام لحیونی هرای سومالی شیخ شریف شیخ احمد کشوردویی مغرافن که شیخ شریف شیخ احمد ایا اصلا بندگی جدید سومالی در ادال کنی کنفر فکه این اجرا بستگان حزبیه میل قرن waxaad kugu nimid marka tan waa waaqi aan ka hadlaynay waxaan kugu nimid xisbiga himilo inaan dhabarka idin saarno oo labbootin anagana idin kaga tagayna waa idin la garab galeena soomaalida kalena waa soo qabaneena wala qotli soomaa warkaas maalka iyo xoolaha iyo mataqaana reeraha allah idin barkay adduun iyo aakhira suubana allah idin siiyo قرن نمضى إيه سوامال لمضانا الله نو حجي عيدروس عبد حسن تي فيغا عالميغا يونيفرسال جوهانسبيك كونفر أفريكا قدوميها قبل كبنادر أيامان تردق حدقاي حرون تردق مدى الشبسي قبل كبنادر تاس وضيع تر لغو سامينا يو عمر محمد سوامنا ياكا ورمي قدومي عمر محمود محمد فليش وقود جيرا مالمي يقول ريه هول حفيسيت كأقل كدولة دهوس إيه حمر ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay xarunta maamulka degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Muhiimadda dhagax dhigga dhismaha xarunta maamulka degmada Shibis waxa ay salka ku haysaa in dib u dhis ballaaran lagu sameeyo xaruntan si bulshada ku dhaqan degmada loogu adeego. Munaasabadda dhagax dhigga waxaa ka qayb galay gudoomiye ku xigeenka howlaha guud, xogeyaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo maareeyaha guud ee wakaaladda dib u dhiska qaranka. Hawshan dhismaha xarunta maamulka degmada waxaa iska kaashanaya maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka ku dhaqan degmadaasi gudoomiyaha maamulka degmada Shibis Cabdiraxmaan Siid Cali ayaa madaxda maamulka gobolka u sharaxay muhiimadda dhismahan iyo inta uu ka kooban yahay ee mudan gudoomiye waxa lagu talagalay dhismahan in bulshada ay ka faa'iideysato waxana laga dhisi doonaa 4 qol iyo hool oo 4taas qol lagu talagalay macallimiinta degmada ururka haweenka een odayaasha in arimaha bulshada ay ku soo xirmaan degmada maadaama dawladdu ay tahay dawlad bulsho si ay ugu soo xirmaan in hoolkan waxa lagu talagalay 200 qofood oo bulshada kamid ah inay ka qayb qaadato inay howlahooda ku soo bandhigtaan ay arimaha degmada go'aanka ugu qaadanayaan marka waa ku faraxsanahay gudoomiye ku soo dhawow gudoomiyaha gobolka Banaadir Umar Maxamuud Maxamed Filish ayaa bilaabay dirdirgelinta howlaha maamulkiisa iyo u adeegida bulshada ku nool caasimadda waxana uu shacabka ka codsaday in laamaha amniga ay si dhow ula shaqeeyaan waxaad ogtihiin magaalada in xoogaa ciriiri xagga amniga uu ka jiro oo wadooyinka qaar ay xiran yihiin wadooyinka in la furo dadaalkeedaan ku jirnaa laakiin waxaa ka horeeya dowrka bulshada muxuu yahay
يعني مالها الله نسايو وديت كينا إذا قال هنا أتقول لستين سفوت إلى أن دعار قبي إذا كجج جبين إسلام مركز وصل ما ذهدي قرن كأذن كأذين شقين يزي قريه هذا ما حفيز دودة قرح باقن أي الله ذكر ربع وأدلوا ذاكتان هي أذها أمن أدلوا ذاكتان دعار قبي عشان ماشي أي كل ومرايان أي واحد أي دمع سيهين سي يعني باور كوده قرحة أيو متك متقنا يا قرحة لفتيسي أيو كي باور كوده أنت ين أصول إيمانين سي لغهر تقو أو يعني لغو فشلويو هدي إذا سد أحد هذا يسوسه الآن بلشذان وابا بعد أوجده مركا سمة أحدين لو أنا أبابين أو أذيك أنا أبابين أو أذيك بلشذ أوسن إذا كحر من ودوين كوده دورك كوبا أذن كقاطة دورك قوة يعني دقم أول بحدي أجهزة كنترولته يعني واحد صورة ولا جبكسون أيه ودحين المجري دانته ودر نظيفة يو مجاله قروح بدن أيان متقعنا بشارين دمانتين دقم مقدشو أيه كبر هذه الشعب ككون العاصمة دا إسكتشجع أي كل سنة يان حرمها الدولة أح إلوجو أذيع بلشة ككون العاصمة دا وأنا مركي وجه الرئيس قدومي عمر فيليش ودقح لغو متكامي دا مشاريع دا هورماريناد اي قبل كبنادر تان اي مركي دوان حيل كاسي لوسو مقا عباي عمر محمد صومان يونيفرسال تي في مقدشو بنام بحيو لوغو سهر جيدو حارقي وزير كا امنيغا دولود قبلات كتوب بلان لوغو استي مقالة دا مقدشو ايا ماان تاو حاي كدعين قار كمي دا دقموين كا قبل كجدو باشي ديغ معالين ايا كورما يور بحنتان haydan oo maanta ka kala dhacay degmooyinka balada Xaawluuq iyo Dolo oo ka tirsan gobolka Gada ayaa waxay ahaayeen kuwa laga soo horjeeday xarigga ee dawladda federaalka Soomaaliya magaalada Muqdisho ugu geysatay wasiirka amniga Jubaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan dadka ka qayb galay dibadbaxyadan ayaa socod dheer waxay ku soo mareen wadooyinka ku kala yaala degmooyinka balada Xaawluuq iyo Dolo oo ka tirsan gobolka Gado waxaana dadka ka qayb galay dibadbaxyadan ay si temporary ay ku muujinayeen sida ay kaga xun yihiin xariga dawladda Soomaaliya oo u geysatay wasiirka amniga Jubaland waa kuwan qaar ka mid ah nabadoonada ururada haweenka ee qaybaha bulshada ay ka qayb galay dibadbaxyadaasi oo si isku mid ah warbaahinta oo la hadlay mudaharaadka aad arkaysaan iyo dadweynaha shucuurtiisa kacsan waxa ay ka kaceen ama ay ka mudaharaadayaan waa wasiirka amniga Jubaland ninka kaliya ee reer Jubaland ay ku tashadaan ama gobolka gada ahaan aan ku tashanno weeye wasiirka amniga sidaas awgeed dawladda federaalka waxaan ka codsanayna arinta la siyaasadeeyay ee siyaasadda ku dheehan oo wasiirka lagu haysto in wasiirka la sii daayo si degdeg ah waxaan ka mid ahay aan ururka haweenka ee degmada Balaxawo waxaanay ooyo Soomaaliyeed waxaan jeclahay horumarka waxaan jeclahay qaranimada waxaan jeclahay Soomaalinimada waxaan u socdaa maxaan ku jiraa meel sharaf leh waxaan ka xunnahay maanta anagoo aad degamada maaragtay gobolka gada khaasatan daawo waxaan ka xunnahay xabsiga iyo xorriyad la'aanta la galiyay wasiirkii amniga dowlad goboleedka Jubaland mirno wanaagsan waa ka keelay amni wanaagsan umad midaysan midna ma iyo isku duubni kalsooni ku dheehan tahay ayuu ka soo bixiyey markii saas tahay qofkii wixii xun la dagaalamo wixii san samaysto in abaangudkiisa laga dhigo xayiraad iyo xannibaad in laga dhigo waa ka xunahay haddaan nahay bulshada reer Gido ama degmada Ruur waxaan idin sheegaynaa haddaan nahay reer Ruur wasiirka amniga Jubaland ee gobolka Gedo xannibaadda lagu hadlimay Muqdisho waa ka xunnahay aad iyo aad baan uga xunnahay fariin waxaan idin faraynaa 24 saac in laga sii daayo ninkaas meesha lagu hayo saqiir ya kabiir waxaan ka xumaanay had gudubkii ku dhacay wasiirkii amniga dawlad goboleedka Jubaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur gaar ahaan saddexdan degmo qaladka lagala galay oo
ay naga gashay dawladda federaalka annagoo ah shacabkii Soomaaliyeed dawladda federaalka waxay qalad ka gashay wasiirka amniga degmada wasiirka amniga dawladda dawlad goboleedka Jubaland baashi deeq macalin Universal TV Muqdisho wasiirka dastuurka Soomaaliland ayaa maanta waxa uu hortagay golaha gurtida ee joogtada ee baarlamaanka Soomaaliland warkan waxa ay noo soo diray Cidrus Bershiya wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Soomaaliland Maxamed Haaji Aadan Cilmi way weheliyeen mas'uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi ayaa waxay hortageen mudanayaasha joogtada ah ee golaha gurtida Soomaaliland iyagoona halkaasii uga warbixiyay waxqabadkii muddadii ugu dambeysay ay fuliyeen ee arrimaha dastuurka ku saabsan isaguna wasiirku sheegay in jaamacadda Hargeysa ay gacanta ku hayso barnaamij lagu horumarinayo dastuurka Soomaaliland isla markaana loogu darayo manhajka jaamacadda barashada dastuurka wasaaraddu fulisay tababarada soo socda oo ahaa tababarka hab qoraalka wanaagsan iyo nidaaminta xafiisyada tababarka kordhinta xirfada maamul iyo maaraynta agaasimo waaxidyada iyo madax qaybiyada tababarka iyo qiimeynta iyo dabagalka la siiyo dhammaan shaqaalaha iyo dhammaan shaqaalaweynaha wasaaradda inaan iyaga si gaar ah u barnay dastuurka oo iyagu muddo ay baranayeen maadaama ay yihiin kuwii xambaari lahaa waxaa inoo hadhay waxoogaa hawl ah oo qorshaysan wasaaraddu ay qorshaysay ilaa iyo bishan September ilaa December intaa inaynu maxaa dhahay runtii aan soo koobayo dhammaystirka dejinta manhajka barashada maxaa dhahay barashada wadaniyadda oo lagu baranayo dastuurka taa iminka gacanta ku haynaa wasaaraddu inaanu dhammaystirko oo runtii ka mid noqonaysa waxyaabaha ugu waaweyn ee qarankani ku tallaabsaday maadaama dastuurkiisii iyo maxaa dhahay wadaniyadiisii uu ku daray manhajka ilaa heer jaamacadeed taa waxaanu doonaynaa inta December ka horreysa dhammaystiranto tayeynta isku xidhka iyo wada shaqaynta golaha xukuumadda iyo golayaasha qayb dejinta tayeynta habraaca xukuumadda ee xeerarka iyo siyaasadda dhismaha mareegta kaydinta wasaaradda iyadana waxa weeyaan meel wanaagsan bay runtii noo maraysaa in xogtan oo dhan la kaydiyo xeerarkan na dhex maraya ee marra idinka idinka imanaya marra xukuumadda ka socda mar xukuumadda ka imanaya annaga nagu socda iyo kuwa kale iminka aanu maxaa dhahay runtii u xil saarannahay oo dhammaantood baan ugu talagalay iyadana waanu samaynay meeshii maxaa dhahay arkiifyadii ama laibrarigii aanu jecel lahay gurtidu mar inay na soo booqato maalin runtii una fursad haysaan sida golihiinan oo kale oo wixii xataa obinionkiina iyo taladiina iyo soo jeedintiin runtii iyo waxaa nagu bogaadinaysaan ba aanu runtii aanu aragno tana waan rajaynaynaa wayna noo dhammaystiran tahay meesha lagu kaydin lahaa geestooda qaar ka mid ah xildhibaanada joogtada ah ee golaha guurtida Soomaaliland ayaa iyaguna halkaasi su'aalo kala duwan ku weydiiyey wasiirka isaguna wasiirku uga jawaabay su'aalahaasi ay weydiiyeen waa Cidrus Bershiya telefishinka Universal Hargeysa odayaali waxgarad ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug kulan ay ku yeesheen halkaasi waxa ay baaq nabadeed u jeediyeen beelo walaalo oo ku dagaalamaya qayb ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia Maxamed Cabdiweli Tooxu ayaa warkan ka soo diray magaalada Dhuusamareeb Dhuusamareeb waxaa maanta kulan isugu yimid odayaasha dhaqanka beelaha iyo ka qaybgalaya shirka dibeeshiisiinta Galmudug waxaana kulankooda ku saabsanaa baaqa ku aadan in la joojiyo xasuuq baan oo ciidamada Liyu booliska ku hayaan dadka degan dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia ee ka soo jeeda Koonfurta iyo Bartamaha Soomaaliya nabadoonada maanta kulanka isugu yimid ayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia ka codsaday in la joojiyo dhibaatada loo geysanayo shacabka ka soo jeeda Koonfurta iyo Bartamaha Soomaaliya ee degan dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia dhammaan beesha caalamka meeshaas waxaa laga sheegay dhib fara badan in lagu hayo dadka halkaas degan xasuuq loo geystay lagu xadgudbay xuquuqdoodii degaan iyo middeedii Soomaaliyeed iyo middii maaragtay muxuu xaq u lahaayeen oo dhan marka waxaan leenahay waxaan aanbaarin dusha uga tuuraynaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo madaxdiisa intaba oonan ka reebaynin madaxweynaha Mustafa Cagjar marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed dhibaato halkaas ka soo gaartay waxaa lagu duudsiiyay xuquuqdooda aasaasiga ahayd waxay ku waayeen noloshooda dad badan ilaa waxaan maqalnay shalay iyo doraadba inuu weerar ku socday ay dhinteen dad gaaraya 30 qof
waagana ciidamada lagu daabula dhibkaasna waxa geystay dowlad deegaanka Soomaalida madaxdiisa iyo qaasatan ciidamada la yiraahdo niyu booliska marka dhibkaasaan ku cabanayna waxaanahay dadkaas dadka ay ku abtirsadaan waa dadka la yiraahdo hawiyaha ka xishoon meyno dhibkaasa loo geystay waxaan leenahay hadii arintaas ay joogsadiido saameyn ay ku yeelan doonto deegaanka Soomaalida iyo meelo kale ba marka waxa dhibkaasi waa inuu ka joogsadaa dadkaas shuruud la'aan waa in loo joojiyo xabadaas iyo dagaalkaas iyo xasuuqa waxaan ku leeyahay ummada Soomaaliyeed dhibka ha laga daayo waa dad deegaan aha oo kumanaan sano degan meeshaas sida aad la socotaba taariikhda aad dib u eeg dadka meesha deganay waa dadkii dhulka iska lahaa in laga barakacyana xaq u ma leh in lagu dhowro lagu dhaqaaleeyo lagu magacaysay xaq u leeyihiin dadkan waa dadkii ka soo jeeday dadkaas ay ka soo jeedeen waxay idinka codsanaya hadda waqtiga jooga waxay codsi waayay wuxuu waxay idinka codsanaya in dadkaas dalkoodii iyo dadkooda loo daayo wixii dhintana magdhow laga siiyo madaxweynaha dawladda federaalka xisbiga maamulka kulli waxaan u soo jeedinaynaa dadkaas in xaqooda la siiyo dhibaatada laga dhaafo wax adduunku ka gudbay inaan maanta dib loogu laaban haddii aan nahay beelweynta hawiye dhibaatada halkaas dadka lagu hayo in yacni ma aragtay madaxweynaha gobolka kelinka shanaad meel kasta dadku isagoo isla dhasho isla joogaa in uu joojiyo dhibaatada lagu hayo dadkaas annagu aad iyo aad ayaan uga xunnahay haddii aan nahay beesha hawiye beelweynta hawiye in la dhibaateeyo dadku waa iswada dhex degan yahay raalli kama ahi caalamkan maqashiinaynaa dowladda Itoobiyaan maqashiinaynaa caalamka ayaan maqashiinaynaa nimankaas dhulkoodii in la xoogayo oo la baabi'iyo oo la magacaysiiyo raalli kama ahin dowlad deegaanka mudane cagjar arrinta is degdegana wax uga qabto waa mas-uulkii dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya sidaas daraaddeed asagay hoos taalaa dadka la leenayo beerahoodii iyo guryahoodii lagu leenayo marka sidaas daraaddeed mudane madaxweyne hawshaas iyay mar dambe noo soo yeerin waa dadka waxa nagubaya waad garan kartaa ehelka nagii waay Maxamed Cabdiweli Tooxo TV ga caalamiga ah Universal Dhuusamareeb dhinaca kalena ahmed kamida beelaha adeega dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya shir jiraayay oo ay ku qabteen magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka waxa ay kaga hadleen cabasho ay ka qabaan ciidamada iyo boolis maxamed deeq muusa noor deeq darajay warbixintan ka soo diray dalka Mareykanka kulankani oo lagu qabtay hoolka shirarka ee jigjiga ee magaalada Minneapolis ayaa waxa isugu yimid mid kamida beelaha adeega dowlad deegaanka Soomaalida warsaxaafadeed ay soo saareen ayaa waxa ay kaga hadleen dhibaatada ay sheegeen inay geysteen ciidamada Liyu booliska kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac waxayna cambaareen dusha kaga tuureen dadkii falkaasi ka dambeeyay halkan waxaanu isugu nimid annagoo ah jaaliyada Reefaq Cumar dhibaatadii ka dhacday deegaanka Laab marka u horeysa waxaan cambaareynaynaa oo si adag u cambaareynaynaa dadka shacabka ah ee birmageedada ah ee caruurta iyo haweenka ah iyo shacabka aan hubaysnayn ee halka ciidamada boolisku ay ku laayeen taas waxaan leenahay waa arrin foolxun aad baan u cambaareynaynaa waxaanana keenay waa dhibaatadana haysateen nagu gaarka hadaan nahay jaaliyada Reefaq Cumar ee Minnesota horteyba waa la sheegay waxa weeyaan mid nagu dheerada waligeed ba jir jirtay oo Soomaalidu waxay tiraahdaa waa waxaan qabay oo ma qoonsado dhibta waa qabna waligeeyo Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu culayska nahaysta aan qiyaamada nala gaadhina Ilaahay naga dulqaado inta ka horeysa qiyaamada waxa ka dhacay degmada Laab gobolka Shabeelle sidaa darteed waxaan leenahay arin waxa ka dhacay foolxun oo filanwaa ah dad muxuu ahaa dirayskii dawladda qaba inay dad shacab xasuuqaan ayaa dhacday inta marka ay dhacday waxa ka sii daran haliyihii ciidamada New Boolisku TV-ga Itoobiya intuu is soo taagay inuu yiraahdo Laab waxba kuma dhimanin waxaan soo jeedinaynaa jaaliyadu guud ahaan in ciidamada New Booliska laga saaro deegaanka Laab maadaama ay gabeen mas'uuliyadoodii ahayd inay sharciga ilaaliyaan saa daraadeed aan lagu kalsoonaan karin qodobka labaad waxaan baaq dheer u direynaa xukuumadda federaalka Itoobiya gaar ahaan hay'adaha sharciga iyo kuwa dawliga ah
inay soo farageliyaan arinta xaaladda laab inta ayna ka sii darin xaaladdu. Qodobka saddexaad, waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha dowlad deegaanka mudane Mustafa Maxamed Cumar, hoggaanka nabadgelyada Cabdi Caadil, iyo dhammaan cid kasta ay quseyso arintan inay soo farageliyaan jawaab cadna ay ka keenaan dhibaatadii ka dhacday laab, taasoo ah in dad shacab ah oo masaakiin ah la laayay iyaga oo xuquuqdooda la duusiyey waa nasiib darro inteeda leeg. Waxaan leenahay odayaashii shalay hadlaysay caddeeyeen in badan bay arrintan xafiiska madaxweynaha geeyeen, hoggaanka nabadgelyada u geeyeen, ta federaalka geeyeen, cidina dhig jalaq uma siinin. Wixii odayaashii jigjiga joogay ay ka hadlayeen unbaan anaguna ka hadlayna oo sii taakiidinaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne Mustafa ama hoggaan, haddii aad ka gaabiseen maanta meel soko wax laga qaban karay joogtaa, intayna xaaladdu sii fogaanin waa inaad si dhaqsaha wax uga qabataan. Adduunka maanta la joogo waa globalization, waa adduun casriya, ciidina wax ma qarin karto. Tiknoolojiyaddu meel walba way taalaa. Fiidiyooyadii dhaawacii iyo meydkii iyo sanka xabad kaga dhacday iyo qadaad kaga dhacday baa lasoo wada duubay. Waxaan leenahay taana isaga ku ceebaysan, waxaana rabnaa inuu jawaab cad ka bixiyo arintaas. Maxamed Muuse Nuur, Deeqdarajo Universal TV, Minnesota. Hay-adda gargaarkii Hormuud ayaa maanta waxa ay soo bandhigtay 30 arday oo ku guuleystay imtixaankii ay dhowaantan qaaday hay-addaas. Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaya. munaasabadan ay ku qalinjibinayeen dufcadii saddexaad oo ah in ka badan 1000 arday oo dhammaysatay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Daarusalaam ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay xildhibaano ka socda labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn goobta xafladda hadallo ka jeediyey qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, Faisal Cumar. waxaan idin leeyahay hambalyo hambalyo dalkan in 10 sano kadib 5 sano kadib ardayda qalinjabinaysa ay shaqo helaan gacantiina iyo dadaalkiina ku xiranta. dhalinyaroy idinka iyo inta kale idinka dadka ah in waddanka loo istaago, badbaadadiisa loo istaago, waddanka idinka iska leh cid kale ee maanta oo idinla sheeganaysa ma jirto. qofna ma laha, reer gooni ahna ma laha. ninka maanta madaxa ka ah berri mid kale bedelayo. hadda ka bacdi waxaad ogaataan dadka iyo dalku waxay sugayaana waa idinka. kaalintii weynayd ee ay soo qaateen waalidka iyo macalimiintuna iyad buuxisaan waxaa laga sugayaa waa idinka. cidda la sugayaa waa idinka. qofka markuu hadda qalinjabiyo ama qalin bedasho inuu isku dayo inuu tahriibo laba rabo. dhanka kale, guddoomiyaha golaha sare ee jaamacadda Daarusalaam Dr. Cismaan Maxamed Xasan oo warbaahinta la hadlay ayaa dardaaran u jeedeeyey ardayda maanta dhammaysatay jaamacadda Daarusalaam. ujeedada guud oo maanta xafladan aan u sameyno waxay ahayd jaamacadda Daarusalaam waxa waaye waa dufcadii saddexaad ay ka qalinjibiyeen arday ka badan ilaa 1000 arday. ardadaas oo iskugu jiraan kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda sida kuliyadda caafimaadka qeybyada kala duwan, sida kuliyadda maamulka dhaqaalaha qeybyada kala duwan, sida kuliyadda arrimaha bulshada qeybyada kala duwan, sida shariicada, sida kombiyuutarka. dhammaan waxaan rabnay ardadaas inaan maanta la qaybsanno qalinjibintooda. ujeedada guud mar walba u furan tahay jaamacadda Daarusalaam waxaa waaye inay soo saarto arday akhlaaq wanaagsan, bulshadana wax u qaban karto. oo maanta waxaan kula dardaarmanaa ardada inay cilmiga ay barteen, inay bulshadooda wax ugu qabtaan, waddankoodana wax ugu qabtaan. sidoo kale qaar ka mid a ardayda maanta qalinjibisay ayaa TVG Universal la wadaagay dareenkooda ku aadan munaasabaddan. maanta aad u faraxsannahay maadaama nolosheena qayb ka mid horumar aa ka gaarnay. shucuurteena lama soo koobi karo iyo farxaddeena walaalahay qaybahooda kala duwan oo qalinjibiyey iyo dhammaan jaamacadaha waddanka Soomaaliyeed waxaa leeyahay hambalyo hambalyo hambalyo. waxaan ku faraxsanahay heerka maanta soo gaaray. run ahaantii xamaasadeeda mid la soo koobi karo ma ahan. waxaan ku dhiirgelinayaa ardayda dadka kale bulshada kale ahan waxba baran in jahligu waxun uu yahay. maasha allah zaa'id aan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo ardada maanta ka qalinjibinaysa jaamacadda Daarusalaam. boqolkiiba boqol zaa'id aan ugu faraxsanahay inaan dhammaysto baajkii koowaad digriga. Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho. telefishinka Universal studio-ha magaalada Muqdisho nagala socotaan warka caalamka ayaa daawanaysaan.
kulan looga hadlay isdhexgalka jaaliyadda Soomaaliyeed iyo midda Qadar ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi caasimadda dalka Kenya. Sida Cabdi Tahliil ayaa warkan ka soo diray Nairobi. Kulankan oo ahaa mid looga hadlay sidii iskaashi ay u yeelan lahaayeen jaaliyadaha Soomaaliya iyo Qadar ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi, waxaana soo qaban qaabiyay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya. Munaasabadan waxaa goobjoog ka ahaa safiirada Soomaaliya iyo Qadar u fadhiya dalkan Kenya, waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ka qayb galay xafladda iyo gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya Cabdulqaadir Cabdi Diini. Hadafka jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kenya waxa ugu horeeya ajendaheeda number 1 in ay amniga waddanka ka qayb qaataan, qodobka labaad horumarinta bulshada, qodobka saddexaad waxbarashada iyo caafimaadka, qodobka ugu dambeeya taakulaynta dadka danyarta. Marka waxaan u mahadcelinaynaa jaaliyadda Soomaaliyeed, waa u mahadcelinaynaa safiirada ka soo qayb galay oo labada safiir Maxamuud Maxamed Nuur Tarsan oo Soomaaliya Kenya u fadhiya iyo Jaabir Bino Cali Aldows oo u fadhiya dowladda Qatar dalka Kenya, ayagana waa u mahadcelinaynaa. Dowladda Qatar waa dowlad walaal ah, waa dowlad Soomaaliya la mataan ah, waa mataanihii Soomaaliya. Muxuu ahaytay aad iyo aad u mahadsan tahay. Farxad bay noo tahay caawin safiirkayagii iyo safiirka Qatar iyo ganacsatadii Islam Business Community iyo dhammaan dadkii aadka u muhiimka ahaa oo dhacay ka soo qayb galeen. waana ka mahadcelinaynaa. Mahadcelinka bacdii jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya waxay ka shaqaynaysaa diyaarna u tahay in ay ummaddu waxa ay u baahan tahay oo da'la kuray isku keenisteeda iyo martiqaadyada sharafta leh iyo cid kasta oo da'la kuray yahay ay muhiim u aragto inay la fariisato. ugu dambeyn waxaa xafladda soo xiray safiirka Soomaaliya ee dalkani Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan iyo safiirka Qatar Jaabir Bin Cali Ad-Dawsari. waxaan kaloon salaamahayaa jaaliyadda Soomaaliyeed Kenya iyo madaxdeedaba. xiriirka u dhexeeya dowladda Qatar iyo waddanka Soomaaliya waa xiriir soo jireen ah oo aad u horumaray weyn. labada dowladood ee soo gurmaday ee qalbiga ummadda Soomaaliyeed iyo maskaxda ummadda Soomaaliyeed hantay, ee qof kasta iyo dowlad kasta wax kasta ay samaysa ayna ka soo celin karin, waa dowladda Qatar iyo dowladda Turkiga. waxaan rabnaa marka ganacsi bay ka hadashay ganacsatada halkan joogta, waxaan rabnaa ganacsatadu in ay bedesho habka ay hadda u ganacsato. meeshan waxaad ka sheegteen marka xoolaheena, waxaa wanaagsan marka inaad samaysiin maxjar, inaad ka samaysiin Gaarisa ama Samadheer Madeira ama Wajeer, aad ka samaysiin maxjar, inaad ka samaysiin. bidaayatan uwaddu an ashkur alukhwa fi aljaaliya asoomaaliya cala hadihi adacwa alkariima wahada laysa bigariib cala hadihi aljaaliya wa cala alumma asoomaaliya kukulya shaakir lakum hadihi adacwa saraaxan afraxatni kathiiran yani. Sadi Cabdi Tahliil, Universal TV, Nairobi. Hay'adda gargaarkii hormuud ayaa waxay maanta soo bandhigtay ardaydii ku guuleysatay imtixaankii ay dhawaantan qaaday hay'addaas. Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya. hay'adda hormuud Telecom Foundation ayaa maanta shaacisay 30 arday ee ku guuleysatay deeq waxbarasho oo heerka koowaad ee jaamacadda oo ay bixinayso. deeqda waxbarashada oo ay bixinayso hormuud ayaa waxaa imtixaan u galay 300 oo arday oo ka kala yimid gobollada dalka iyo magaalada Muqdisho, kuwa oo sanadkan iyo sanadkii ka horreeyay soo dhameeyay dugsiyada sare ee dalka. munaasabadda lagu shaacinayay 30 arday ee guuleysatay ayaa waxaa ka qayb galay waalidiin, madax ka socotay shirkadda isgaarsiinta hormuud iyo marti sharaf kale. gudoomiye ku-xigeenka hay'adda hormuud Telecom Foundation Cabdiraxmaan Ibraahin Cilmi oo Kiyaale ayaa ka warbixiyey heerarkii ay soo mareen imtixaankii laga qaaday 300 ee arday ay ku guuleysteen 30 arday ee maanta ku guuleystay heerka koowaad ee jaamacadda oo ay ka bixinayso hormuud Telecom Foundation. maanta runtii way ka duwan tahay maalintii social media
iska qoreyseen arabteen inaa gashaan imtixaanka Hormuud Telecom Foundation. Maanta way ku dubintaa runtii maalintii is qortay 600 oo arday si ay imtixaanka u galaan. Maanta waa ku dubintahay maalintii 300 arday ay shuruudda buuxiyeen. Maanta way ku dubintahay maalintii 190 arday imtixaanka fadhiistay. Maanta waa maalintii Hormuud Telecom Foundation ay xulatay dadka u baahan. Gudoomiyaha guud ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud Axmed Maxamuud Yuusuf ayaa la dardaarmay 30 arday ee ku guuleystay imtixaankii laga qaaday isla markaana tagi doona heerarka waxbarashada jaamacadda oo ay ka bixinayso Hormuud Telecom Foundation, waxaana uu baaq u jeediyay shirkadaha kale iyo dadka Ilaahay wax siiyay in ay waxbarashada ka caawiyaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee aan awoodin inay iska bixiyaan lacagaha waxbarashada. Ardayda waxaan leeyahay marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad hambalyo Ilaahay mid tacliin ta aad raadinaysaan, tacliin aad wax ka dheeftaan, waddankiina aad ugu shaqaysaan, waaridkii intaa in soo tabataabaya aad ku xusuusataan, naftiina maarata aad ku maaraysaan, Allah idin kaga dhigo. Waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed iyo shirkadaha Soomaaliyeed ee Ilaahay uu wax gacantooda geliyey, nin walba intuu ka karo inuu sidaas oo kale arday oo garabka qabto ayaan iyadana runtii rajaynayaa Ilaahay idinkiis. Ugu dambeyntiina Cabdicasiis Maxamed Xaaji Yuusuf oo ah ardaygii kaalinta koowaad u galay tartankii imtixaankii ay qaaday Hormuud Telecom Foundation ayaa ka waramay dareenkiisa. Imtixaankan oo Hormuud Telecom Foundation kaalinta koowaad u galay, marka Ilaahay ayaa mahad leh, alxamdulillaah. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahadnaqo waalidiinteyda, hooyada iyo aabahay oo igu soo dadaalay, ayagana aad iyo aad u mahadsan yihiin dadaalka iyo ay ii muujiyeen juhdiga. Iyo waxaa kaloo rabaa inaan u mahadnaqo macalimiinteyda oo soo waxbaray oo igu soo dadaalay arrinkan aad iyo aad u mahadsan leeyahay. Mida kale waxaa rabaa inaan u mahadceliyo Hormuud Telecom Foundation oo fursadan Soomaalida ardayda Soomaaliyeed soo bandhigtay, aad iyo aad u mahadsan yihiin, ayagana waa u mahadlaqaynaa. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina dagaalka ganacsi ee u dhexeeya Mareykanka iyo Shiinaha ayaa gaaray halkii ugu adkaa. Mareykanka ayaa sare u qaaday canshuurihii saarnaa badeecada Shiinaha ka oo loo soo iibgeeyo dalka Mareykanka. Lacagta canshuuraha Mareykanku Shiinaha ku sii kordhiyay ayaa ah $112 milyan oo dollar. Canshuurahan cusub ayaana qayb ka ah xiisadda dagaalka ee dhanka ganacsiga ee u dhexeeya labada dal, gaar ahaan kuwa ugu quwadda weyn ee dhanka ganacsiga. Tallaabadan Mareykanka uu qaaday ayaa qayb ka ah wejiga koowaad uu madaxweyne Donald Trump ku doonayo in canshuuraha Shiinaha uu gaarsiiyo $3 milyan dhammaadka sanadkan. Jawaabta Beijing ayaa ah in dhankeeda ay Mareykanka ay canshuur ku soo rogtay dhanka shidaalka, taasoo noqonaysa markii ugu horreysay dagaalkan in uu saameyn ku yeesho dhanka shidaalka. Qorshaha Trump ayaa in dhammaadka ama alaabaha gudahan Shiinaha laga soo dhoofinayo la gaarsiiyo lacag gaaraysa 500. Dahan waxa intaasi ku soo gabagabeynaynaa warkii caalamku aad kala socoteen telefishinka Universal Studio-ha magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdinaasir ayaan leh. Intaynu ku kulmi doono warkan xigaa, nabadgalo dhammaantiin.